Mararbadan ayaynu maqalnaa labadan erey ee hashing iyo encryption, khasatan dhanka cyber securityga, programmingka, networkingka iyo qaybo badan oo kamid ah teknolojiyadda. Ma isweydiisay farqiga u dhaxeeya encryption iyo hashing? Haddii isku khalado, waxaa dhici karta inaad khatar galiso amaanka xogtada ama tahay masuulka ka tahay. daqiiqdaha soo socdana waxaynu ka hadli doonaa farqiga u dhaxeeya labadaani, sida u shaqeeyaan, mid kasta goorta la adeegsado iyo muhiimadda ay leedahay inaad kala barto labadaani. Soo dhawaada dhalinyaro. Hashingku waa process ama hab kaasi oo la geliyo input una bedela string ama xarfo leh tiro cayiman. Marka hashing la sameeyana dib loogu macalin karo sidii hore ee uu ahaa ama qoraalka originalka ahaa. Hashingkana waxaa la adeegsadaa marka la rabo in xogtii dib loo soo celiyo lana hubiyo inaysan isbedelin sida passwordska kale. Websiteska ama applicationska aad account ka sameysanaysana ma save karayaan passwordkaaga ee waxay save karayaan kaliya passwordkaagii oo hash loo bedelay. Si aynu taasi isla fahanno, aynu sala soo qaadano passwordka midkaaga ama social media accountskaaga. marka soo furto ee samayso password cusub lama save garaynayo ereydaas aad password ka dhigatay balse waxa loo bedelayaa hash kadibna waxa la save garaynayaa hashkaasi marka dib u soo noqoto ee isdhahato soo galna waxa lagu weydiinayaa passwordkii waxaad qoraysay ereydaad ku xiratay soo maahan ereydaasi mar labaad waxa loo bedelayaa hash kadibna waxa soo barbadhigayaa inay isku mid yihiin hashkan aad gelisay imika iyo hashkii hore aad markii hore gelisay haddii ay labada hash isku mid noqdaanna waa lagu sii deynayaa haddii kalena waa khalad ee lagu dhahayaa hackersku xitaa haday xadaan database website-ka waxay kaliya helayaan hashiskii ku kaydsanaa ma helayaan hashiskaasi ereyadii ay u tagnaayeen ee ka yimaadeen ee passwordska saxda ahaa haddaba hashingku waxa uu leeyahay problems ay ugu muhiimsan yihiin in haddii laba qof isticmaalaan password isku mid ah labadaasba waxay helayaan hash isku mid ah kadibna hackersku waxay adeegsan karaan farsamooyin ay ka mid yihiin rainbow tables si ay u jebiyaan passwordska daciifka ah una helaan qoraalkii saxda ahaa laakiin websiteska ama meelaha lagu adeegsanayo hashingka iyana waxay adeegsadaan xeelado ay ka mid yihiin salting taasi oo ah in marka hash la sameynayo lagu daro xog yar oo random ah taasi oo hash kasta ka dhigaysa mid khaas ah ama unique ah si haddii laba qof adeegsadaan password isku mid ah ay u helaan hash kala duwan aynu isla aragno si loo sameeyo hashingka websitekan waxaynu ka arki karnaa sida hashingku u dhaco halkan aynu gelin karnaa password sida Mohammed123 kadibna calculate hash taabo waxaa soo baxaya passwordkaasi uu hash ahaan u noqonayo marka la adeegsanayo algorithms kala duwan waxyaabaha xisaab leh ee hashingku leeyahay waxa kamid ah in isbedel yar oo ku dhaca qoraalka la hash garaynayo uu soo saarayo hash cusub haddii aynu m-taas ugu horeysa small ka dhigno waxaa soo baxaya hash cusub algorithmskan hashka lagu adeegsanayana way kala awood badan yihiin waxaana badanaa ugu amni badan SHA-256 SHA-384 iyo kuwa la midka ah haddii uu nimaadno encryptionka isaga dib loo celin karaa oo waa reversible encryptionku xogta la rabo in la qariyo oo kala daadinayaa laakiin haddii aad hesho furaha saxda ah ee dib loogu soo celin karo xogtaas waad decrypt garan kartaa oo waad u celin kartaa originalkeedii waxaana loo adeegsadaa marka la rabo in xogta laga dhigo mid amni ah balse dib loo soo celin karo tusaale ahaan fariis weydaarsi oo kale sida WhatsApp oo kale waxa uu adeegsadaa end-to-end encryption oo macnaheedu yahay marka xogta telefoonka ka baxayso waa la decrypt garaynayaa markay gaadho telefoonkii kalena waa la decrypt garaynayaa si dib loogu celiyo oo loo akhrin karo noocyada encryptionkana waxaa ugu muhiimsan symmetric oo adeegsanaya hal fure si uu xogta u encrypt gareeyo una decrypt gareeyo iyo asymmetric oo adeegsanaya laba fure mid uu ku encrypt gareynayo xogta iyo fure khaas ah oo xogta lagu decrypt gareynayo waxaana badanaa habkani adeegsada emailska https-ka iyo kuwa la midka ah ee la rabo in amnigoodu sareeyo aynu soo aragno sida encryptionka iyo decryptionkana u dhacaan websitekan aynu adeegsan karnaa waxa ugu horeeya waa plain textiga ama qoraalka la rabo in la decrypt gareeyo tusaalahaan kusoo dhawow keedag Soomaali waxaa ku xiga safer mode waxay noo dooran safer blockchaining waxa halkani ugu muhiimsan secret-kiga hadhow inoo galaanaya in xogta decrypt garayno sharaxaad kooban ayaa halkani inoogu qoran iyo sida secret-kiga la xisaabinayo kan tusaalaha aynu soo qaadanay imika kadibna encrypt taabo waxay noo soo baxaya qoraalkii oo la qariyay oo aan la fahmayn lana decrypt garayn karin ilaa la helo kiigaas secret-ka ah ee hore u soo xusnay aynu isku dayno inaan decrypt garayno halkan ayaad gelinaysaa qoraalka rabo in la decrypt gareeyo kadibna secret-kiga aynu hore u soo qaadanay aynu halkan gelinaynaa kadibna waxaa noo soo baxaya qoraalka originalka ahaa muuqaalkiina maanta intaas ay ku egyahay waxaan rajaynaynaa in hashingka iyo encryptionku ay kala cad yihiin iminka waana muhiim inaad kala taqaano haddii rabto inaad noqotid cyber security professional programmer ama network engineer iyo qaybo badan oo ka mid ah saxaabta teknolojiyadda ahba waa lagu adeegsadaa hashingka iyo encryptionka helaa inaad la wadaagto muuqaalkan asxaabtaada kuna soo biir keetag Soomaali mahadsanid